كون كان آدمي جوجا قفكس تا كربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكو كلامان هدي آت كلو لاتو هلا بودن كشه كالنتا دك قادو دتكو كلامان وحي كلو وانا اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومن دقايستي دتكو كلامان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادة حبنتي كلامان ورر كلامانو ما انت وحبان دي ويدين يا اريا وحبان انا ويدين عمل ويديس ما آخرين كوريه يساهي دو جوكتي يا سارك ماسيري ور هذا الوا سؤال يا جواب انت la dhimanayna waa la hadlayaa waxa jeegaysana weydii doorashada qof iyo cola dalka laga galaaya degalkeena ma ahe docdeebu ku yaala dubai iyo ma china dooha iyo ma qadar ba madahraanta carabta makeeyaanka dariska ma etiopiyaan isdiidne way hore dagaalay haatan loo dabcinaya aro ana maxaan ka saareer aabo olympiska haye war doorashada qof iyo codka dalka lagu qabanayo calimayaray weydii iyo gudiga doorashooyinka maxaa leeyahay nolosha doonaysa war madaxweyne farmaajo ma weydiina say afkiisa ku dambeeyday aryaanaha xaliima yaray maalin hore waxay tiri hadii madaxweynuhu saxiixo sharciga doorashada Soomaaliya waa cusubaa u beriya hadii hameen hore waa tii madaxweynuhu saxiixayo waa ogeyne waaga cusbay ma beriya mase waaga cawa weeraan ku jirnaa waagii beriyo walaala walaala waagii baryo walaala argooyo been badana inta waa cusub ka bariya waaga sidaan yaan he war waa bariga xalimiiri ay sheegtay haweena badana ka sokeeya waan 2022 ka adeer Soomaaliland doorasho qof iyo cod mar hore gashay ha laakiin taasu kaliyeena ahaydo ununku kuma jirin hadda la raba mid weyn oo lagu wada jiro aan ku bilaabo salaanta islaamka kuguna salaamo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh daawade si aanan loola meereysan subscribe de sidoo kale si aanan anaguna kula meereysan like ta hanagala masuugin ku soo dhawow youtube channel keenani shacab diile doonayna bacad diile doonayna jidka xirte doonayna qari abuugtiye doonayna askar xumme doonayna maamul xumo doonayna mas'uuliyad darro doonayna qarrah qarrah doonayna habad habad doonayna doora shubaysan doonayna amniga dawlad diilayna dimati sawqasa ayuu tiisanayay fanguun ya ka dadka taagta reeyto aleysan li tansa wax miya la taray si aan mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar channelkan ne waan ku idii kalamaan ma dhageysatay war nagati oo maxaa dhacay mar dambana su'aal ma weydiin kartid sabab kalamaan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma tiray wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar la musafadaan waraabna midnimada Soomaaliya waa muqaddas abla maxay kula tahay law waranagu hore u goonay aqoonsiga doonina abla habartaan ninki aroso adeerkayna leway waranagu maxay kula tahay dowlad dhexe waa sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jira aan dhigi karaa abla maxay kula tahay dowe aa federaal ina adeeray adigana ma qandada dumarku waa geedka goan war bay dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyi yaa lay leeda oo yaa kala maan daraanka diida xumaanto ka dagaalama taas dadnima la yiraa iyo daacad wanaagsan damiirna waa noqotay ay dhageyso dawladnimada halbeeg bay rabtaa haykalkii qaran hoggo iyo dastuur bay rabtaa lagu heshiiyaa hay'ado shaqeeyay rabtaa howl wadeena leh hoggaan daacad ay doonaysaa oo horseed u ah dhalinyaro hub qaaday rabtaa heegan ciidana horumar iyo higsay rabtaa himilo tolmoon helanaan dadweyne rabtaa la isareer tubo dad lagu dirsoocay rabtaa oo halbeeg u ah
hufnaan iyo waxay doonaysaa howl karaanimo hilki wadaniga ay rabtaa soo horreyn jiray haluulaha ka saarbay rabtaa halaq u jiifa hororkii doogaagay rabtaa laga horeeyay hal cabdaaladeed bay rabtaa loo hirgeliyay hor ilaahay culumay rabtaa hoodo khayr u leh hawrar abwaan bay rabtaa hoga tusaalay may kaali gabayga beermaas kaaga baxay gabay markan is ilaahdaba kanoo kala markan arkaas gabayga iga dhuma war sida sagaarada dabawgeeda ugu macalintay ayuu gabayga ugu macalimay war reer kala maano hawrar abwaan bay rabtaa baan ku keenay nin abwaan oo salaad abdullah caadle leeyahay wuxuu yiri weelkii dhiman baad wax uu ku dhurtaay hadaa dari buuxa si dhaami tiraahdo maxaa dhaxasha marka nin dhagool ah wixii wax dhibaaya ka dhaadhicinayso dhabaad u martaay in doole dhagoole dhawaaq aan maqleynin waxna aan dhuganeynin sidee la dhahaa war adeelo in doole dhagoole anagu waan dhangadeyna aryaadhaha warkiinaana ku xusuusnee waxaa horey loo yiri oday dhagala'aa jiray haddou aragu naafoobo waayeelkaa indhaha le i haddoo waayo araddiis aaway ooradaydii haddou ehelka weydiiyo inay dhimatayow sheegi kara waa su'aal adaga waraadhaha indhala'aan iyo dhagala'aan eed maahane laakiin waxaa la yidhi dhamacaagu hadduu bato aqliga iyo indhahaba waa baabi'iya waxaa kaloo la yidhi ummaddii wareerto jidka ka lunta cidaan u jeedinaa hoggaamisa arooda aniga waxaa maqli jiray afma leh abaaburun waa ukun amal gubaan gubaan maqli jiray sidii miyaane war abwaanadan geedkan kalamaan joogo dulqaad badana waxaana dhibaato ku dhacay guri dhagaxa waa dumi karaa gabaga gooyobe maqasanan idin lahay sharci waa furqaanka iyo fiqiga lagu fadwooday faynuus la daariyo ilays fidaya weeyaan inkastoo fikrada aad maqoray lala facaynayn falsafada abkaayo intii fiican laga qaato waa wax mudan in lagu faano iyo ficil gobaadeed balse faranji laajiyo ma oga ruux fataalihi dhaqankii hiduhu waa fariid naga filweynay falkastaana xeer baa kiyi lagu furdaanshay iyagaa furfuri oo haddeer fiiladu jari iyagaa faduushaanka cashiif foolxumada taal iyagaa fadqalaliyo shacbiga geliyey fiigtaal iyagaa ku faa'iida inaan kala fogaanay iyagu iyo firqada joogta iyo faashiliintagayba waxba yaan firkii iibsadee loogu faarixine waa fallaar mariid loo ku mudan feerta bidixdaay inay faas afweyn cadowyihiin faysha nagu gooya federaalla ay dhaafsadeen wadajir loo fawso oo ay sharafta naga fiiqayeen furuq luukaanku inaan fahamla weeyo bulshada fiyan iraahday kaka iyo fadhiga oofadnii koox fadeexa waxaa maqli jiray dheeraa dheeraa oo dhuuraan qoynaa dhir badanaa intaas ka soo wadayna aryaadhaha madaxaan igu yaallamahan ha ii yaalle ha ii hurdo ee ii waardiyeeya meel meehaasaan alaab ka doonahay anaa soo maraa galabte horaa waxaa loo yidhi madax muuqday imidi saawira midna lagama sabro war nimanyo waxaan arki jiray hal cunugii ay dhashay laga qashay oo madaxiisa lagu godlinayo meel loo saaro marka soomaalida oo dhan madax ebera oo meel loo dhigay miyay fiirsataa aqli kale ma hayse eryama beeniyo cuubkay ku darartaa warwar ma haysaane shalay madaxweynihii hore cali mahdi maxamed oo aan hadalkiisa la maqal ilaa waagii kursiga lagula dhegay ayaa hadlay oo war miyuu soo habaalo toosay aryaadaha cali mahdi maxamed markaan maqlay waxaa igu soo dhacday heeste aheeday roonow rabbiyow raxmaanow soomaalida u roonow waranna cali mahdi markaan maqlay waxaan xasuustay caydiid iyo sulax iyo manifesto abaal ninkii galaaba in loo guda garweeye kuma dartidoo he war cali mahdi maxamed hadalkiisa waxaa u dambaysay shirkii dibiyaashiisiinta ee la qabtay xilligii cabdullaahi ee uu guddoomiyaha ka ahaa war cali mahdi waxaan ku xasuustaa halku dhaggii uu bixiyey oo ahayd runna ha sheegin beenna ha sheegin waxaa sheegtana ha waayin war taliyaha sheegin maasaa soo tababaray arooda cirna ha jirin dhulna ha joogin dhexdaana ku dhun ahaaba markaas arwarkaas maday isaaqaan ku xusuusnaye intuu jiraa ayaamahan waa u xiisay warhungur wadkii maarkaa la yidhiye maday ma dhagaxa burweyn laga sheegay buu wax ka raadiyey kiik ayaa dawa ka raysanay waryaa warka xageen dagala doonateenna dhegaysta cali mahdi maxamed wuxuu yidhi cid kastaa waxay xaq u leedahay inay shirto oo danaheeda ka tashato cid inay naga hor joogsato aan ka yeelaynaana ma jirtuu yidhi marka waxaan la yaabanahay cali mahdi oo intaa aamusnaa waxa ka hadalsiiyey dheriga kulaylka karkaa ka keenayaa isleeya midda kale hoo
kalamadad kasitira katitay komba kula tal kalamadad kasitira katitay komba kula tal ma ku diray kalamada kas loo yiri ma ID card wadada aad ku martaa lagu siinayaa yahay warshala madaxweyne xasan sii baahad la war ma haysiine hayee qabyanin kara dhameystira war kama ka bilaawiye war shacabka muqdisho waa la cun qabtay uu yiri war maqamki muqdisho meel ma ku sheegay war qabyaday kamid ahayd buu yiri war kursiga sharaf aan wa degay ha looga dego ma yiri aan la isku dhajine wuxuu yiri hadii lagu dharbaaxo oo aad dulqaato waa fiican tahay mar labaad hadii lagu dharbaaxo dulqaatana waa roontahay mar saddexaad hadii lagu dharbaaxo dulqaatana waa doqonimo war madaxweyne xasan sheekh wuxuu yiri dadka waxa ugu dhib badan siyaasiyiinta gaar ahaan kuwa madaxa fiiqan sidaydoo kale arya xasan sheekh warka waa sarbeebyay uu la jeeday cidda uu la jeedayba hal isafiyo yiri war gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir madaala wuxuu yiri siyaasiyiintu hoos isku wareystaan xaaladu waa qaraar tahay war raisul wasaare oo cali maxamed geedi oo xal si dadban ugu jawaabay odayaasha wuxuu yiri marsha loo yeela soo xalama yiri wuxuu yiri dadka naga siyaasiyiinta siyaasadii stress aan ka qaadnay wadadeedina waa naga luntay saddex nacayb aan jirta isir nacayb iyo fal nacayb iyo fool nacayb isir nacayb ku jiritaan umadeed buu diidan yahay daawana male fal nacayb kuna waa mucaarad waa shay buu yiri wax kasto wanaagsan oo la sameeyaa dhimaya fool nacayb kuna qof buu nacayb yahay iskii isaga nacayb yahay duu wanaag sameeyaa duu xumaan sameeyaba lagana feecano waa dabeecad ayaduna aan daawo lahayn buu yiri warwarka cali geedi waxaad kii lowday aniguna musharaxaanahay waan iska fadhiyaay ee hal igu daysado waraysi axmed saciid ee koox doorsad qaaday ee igu dayo walaal igu dayo miyuu qaaday warooda cali geedi mushaarkiisa madaxtooyada meel saartay baa la yiri odayaasha kale mushaarkooda meelaha loo saaray miyuu ka wadaa war shirkii shalay nabadoon ka duceeyay wuxuu yiri dawladda soo socota mid khayr qabto ummadda anfacda allah ka dhigo nabadii nool hadii ay soo noqoto ducada nabadoon ka aqbali iyo jawaab ma tahay aryaadaha cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu yiri haddaad kuur gasho shirkii beesha ku maday qabteen ee kismaayo ka dhacay sanadkii hore kii habar gidira hobya lagu qabtay kulankii beesha xawaadle ee hotel giyaajo shirka wadatashiga mudulood ee muqdisho gogosha beelaha puntland ee garoowga ku ballansan iyo qaylaldaanta soomaaliland ee loo isticmaalo qumbulada abi axmed waxay isaga mid yihiin tabashada ay ka qabaan dowladda federaalka war waxaa la yiri dowladnimo wanaageeda waxtarkiiyo samaanteeda keligaa wadwado maaha waxaad adigu diidayso dhiriftoo ka weyraxato sharcigana aan weydaaran ruuxa wada la dirir maaha xabsiyada kuwaab maaha aryaxaad sheegee dowladdan waxiraynsa intaad ku aragtay xilsideenka xantiisu haddii xeerka la baaro xarig soo ma ahayn waaba gabaydmiya hadda arro xaafaddii xamarweyne ninkadii qaxdaana xarig soo ma ahayn mucaaradka daacaddee dan guudoo laga hadliyo kaliya doonaya wanaag warkiisa ma diidayo dadnima waa aragtide waxaana cidda cuflah arro daacufla kuwa dadka qashtumiya war waa daacishaa lagu yidhi war maya waa daanyeer weynaaday dalkan iyo dadkaba docdee loo wadaa dood qofkii ka fura qaran dumis miya waa qaran dumise nooga ba xafiiska doorashaaba loo socdaa dooda la furaya waa maxay war waa ayaaba geedkii kala maan goormuu xafiis noqday allow adaan ya rabbi adaan allow adaan deeqda bixiye samir baan dugsanayay samir baan dugsanay war maxaa la calaacalaysaa rag wacan walba joogi war war ma haysiine madaxweynihii budlano ayaamahan ku maqnaa jabuuti maantu dib ugu salaamtaa lii garowey hooyadii federaalkaana ma yirihe war warka naga dhex gelinay ayaamahanba waxa la isku haystay markay maqan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu cidda kusimaha noqonaysa ayee heer puntland ma dhehen mugow maqan yahay madaxweynahaanyu mugow maqan yahay magaalada dhan mugdi waayo waa madowde bowe waxaad haanyu ku hayso ma aanu garan arada war ma haysiine gabar soomaaliya iyo gabar kenyaati afeertamay dil mida kenyaatiga dil tira karab tira karab war khadiija jaamac maxamed deere munuga juma miy ahaayeen arada warka naga sugahana waalina wax ka daranaa dhace gabarta soomaalida waxaa la yidhahdaa ramla cali ramla cali feerlesay uu wadi gabartii kenyaatida ahayd wejigeeda shinnima cunta mas aboora intay ka dhignay la riday ramloy raadka amabo jir oo jooga jimaysaan ku leeyahay ramloy haddaba kenyay waana aragtaa wax feer naga dhacaya badaan iyo ammaan iska siiya war feer dhul loo dhicin maaye arrin kale miyaad haysaan waree dhahay war ma haysiine soomaalida kursi ku yooyootantee mahaatiir maxamed asagoo la baryay uu iska casilay ra-iisul wasaarihii maleysiya arya maxamed farmaajo isma casilina beenta naga jooji waryaada sida
ramal wax u feertay aan idii feerine naga hor leexda badan feeri kora badan feeri arqan ta arqad mata rabta wala sabata بدي بدي فاعد كو ساس الدلا ما بدي برنا الدفاع الى سهنوني قرع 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 si aanan noola meereysan subscribe de sidoo kale si aanan anaguna kula meereysan like ta hanagala masuugin ku soo dhawow youtube channel keenani.